iyo magacba leeba tahay allah ku siyaadiyo marka hore xilkana allah kugu dhowro aan abahay garaad ali garaad jaamac iyo beeldaaje haaji abdullah saahiba yahayeen inaana yareeyo saahiba noqonaa jaalaha insha allah taala saahiba yahayeen baarlamaanka uu horeeyay ee qaranka Soomaaliyeed bay ku wada jireen oo xilibaana ka wada ahaayeen tol isjecel oo wada shaqeeyay ahaayeen tiyo kale inuu insha allah taala aan kula garab taagnahay kula ag jooga aad igugu tasanaysa insha allah taala guriga aad ka soo jeegtaa waa guri qadiima waa soo jireen waa ilaahay aduu ku roon yahay guryihii bariga ka tilmaanaa insha allahu tacaala halkii inaad ka sii qaado yaan rabnaa dhaqanka ama beeldaajiyaha garaadka boqorka suldaanka soomaalidu waxay tidhaahdaa waa geed meel ban ah ku yaalla meel ban ah oo geed kale uusan ku oolin oo baaxsoora ah waa geed ku yaalla geedkaasi cid walba way soo eegataa way ku soo tuubataa way ku tala gashaa geedkaas marka la yimaado berigii hore laba arrimood unbaa lagu saluugi jiray baa la oran jiray xilligeennana arrin kalaa ku darsantay saddexdaa inaan kaaga digaa rabaa insha allahu tacaala inta kale adigaa marsan doone geedka marka dadku ay meel fog ka arkaan ee ku soo tubadaan ee ay yimaadaan laba arrimood bay uga tegi jireen geedkaasi hadduu laamo kala durugsan leeyahay oo aan isu dhoweyn har ma yeesho had la'aan waa looga tagaa haddii uu qani yeesho oo ilaahay adduu kuu roon yahay geedkaasi qani yeeshana qaniinka waa looga tagaa laamaha filiqsan ee aan harka samayn waxaa looga jeedaa cadaalad darro cadaalad darro waa looga tagaa ee cadaalad darro iska ilaali insha allahu tacaala abka ayaa adooga laguma aqoonin qaniin waa looga tagaa qaniinka waxaa lagu sheegaa inta ku hareeraysan hadday dadka gujeeyaan ilaahay hadduu kuu roon yahay mid walba nabar ku dhuftaan mid walba cayriyaan waa laga yaacaaye inta kugu hareeraysan culimmo iyo cuqaal iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay salaadiintaada ka dhigo oo in dadka kaa erida ha ka dhigin insha allahu tacaala labadaa qodob baa aabbayaasheen lagula talin jiray innaga qodob baa inagu soo kordhay waxaaba dhacday haddeer in geedkiiba meeshii laga waayo geedkii reeruhu meesha ku ogaayeen ee baaxsooraha ka taagnaa ee lagu soo tuban jiray in la yidhaahdo siyaasi hebel baaba jeebka gashtayo meel hebluu la aada taasaa inagu soo korodhay taana iska ilaali baan ku leeyahay oo reerka halkaaga u fadhi insha allahu tacaala halkaa ay kuu geysteen u fadhi reerahan waxa qaribay dadka kale kaxeeyey wuxuu yidhi waraabo dhala yaa waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo tuuray gamuun uu garan waayo horu u qaatay oo ilaahay adduu kuu roon yahay waraabe duqoobay oo god ku jiru u geeyey wuxuu ku yidhi waxaanaa bini aadam igu soo gamaya waa maxay waa loo waramay waxaa la yidhi waa afku birre dhex ku qorileh daba ku baalleh waa wixii abkeeni adoogeen ballaayay siyaasaddu ara madaxweynuhu iga raalli yahay waa waxa dadkan kale kaxeeyey inaynu qoladeenna dhaqanka inta aynu dib isaga taagi karaynaba isaga taagno oo ilaahay adduu kuu roon yahay aynu ku ixtiraamno inta wadda isla markaana aan la odhan isimadii jeebka lagu sitaa waa arrin waxa weeye inoo taallo weyn soomaali waxaan leeyahay soomaali waxba isuma qabto dhibi kama dhaxayso walaaltinimadooda waxaa laga dareemayaa golahan caleemasaarka ee beeldaajiye maxamed beeldaajiye ismaaciil beeldaaji cabdillaahi inta isu timid afarta koone ee soomaali baa laga yimid waxay caddaynaysaa soomaali in ay walaalo tahay ciddii xarkahan lagu kala xidhay ka furi lahayd inay doonayso
waxaanu idinku codsanaynaa haddaa siyaasiyiinta tihiin xarkahan aad nagu kala xirteen naga fura isuka iyo fasaxa hana kala qoqobannina walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadajirkaanu wax idinku dhahay idinna wax ku tihiin saasaanu idinka codsanaynaa dhaqankana waxaan leeyahay hawshu waa waxay soomaalidu tidhaahdaan riyuu jeenyahoodu labay u qaybsan yihiin hawshu waa u qaybsan tahay labana way ku xuqataa labana way ku qodataa hawsha soomaaliyeed inay sidaa u qaybsanaato oo wixii soo siyaasad iyo dowladdisa loo daayo siyaasiyiinta wixii dhaqana iyo isu keenis iyo walaalayn iyo isu fur iyo ilaahay adduu ku roon yahayna dhaqanku ay qaataan oo golayaashoodu ay u madax bannaanaadaan insha allahu tacaala ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina soo qaboojiyo ilaahay waxaynu ka raxmaad baynu weydiisanaynaa gacantiisa ay ku jirtaa cid kaloo bixin kartaa ma jirto ilaahow waxaanu kaa baryaynaa inaad raxmaad noo shubto raxmaadkaad ilaahow noo shub beeldaajiyaha ducada dambe yeelan doona waa u sii kaabaynaa haddii eebba idno intaxaanu